baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindise ay hor keentay wasaaradda cadaaladda dawladda Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay howlaha duulimaadyada ee dalka. Baarlamaanka Soomaaliya oo loo qeybiyey xeerarka dhammaystirka doorashooyinka iyo matalaadda gobolka Banaadir, madaxweyne qoorqoor oo sheegay in galmudu ka shaqaynayso dib u dayactirka dekedda Hobyo, xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka uu ka sii yaraanayo kiisaska la xiriira COVID-19. waxaan ahay cabdiraxmaan mukhtaar cabdiraxmaan. intaasna waxay noqonayaan qaar ka mid a qodobada wararka aan idiin hayno. iminkana ku soo dhowaada isagoo intaa ka faahfaahsan.